وزيرك وزارة دور فافنت حكومة فدرالك الصومالية عثمان أبوكر دبي أو شر جرايدكو قبته حرنت وزارة دا أي واحد وكه اللي الرمر دوره أو أي كم يديهن دور شو ينكدلك سدوا كلا الشركة اللي فيلا يوين وكنا عم قال هذا مقدشو halka ay maraysa xaaladda badda iyo sidoo kale arimo badan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay in 22ka bishan xirada afisiyooni ee ciidamada cirka lagu qaban doono shirka uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo isla markaasina ay ka soo qayb gali doonaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir waxa uu sheegay in shirkaasi lagu la fuguri doono arimo badan oo la xiriira sidii loo xallin lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashadii la filayay in ay dalka ka dhacdo sidoo kale wasiirka ayaa soo hadal qaaday arimo badan oo ay ka mid yihiin tilaabooyinka la xiriira cudurka coronavirus oo uu sheegay in tilaabooyinka ay qaaday dawladda federaalka Soomaaliya ay sii socon doonaan ilaa inta laga xakameynayo cudurka coronavirus qodobka labaad waxa weeye doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladda xubnaha dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22ka bishan maarso oo ku beegan isniinta shirku wuxuu ka dhici doonaa afisiyooni center xarunta afisiyooni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya xarunta afisiyooni center ayaa loo diyaariyey waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku hawlan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajanda noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho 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 waxaan runtii aad uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dir isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ama doorasho diidka ahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan caqabadaha aynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladii waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay warqadoodii shalay waa wada akhrideen qodobka saddexaad waxay dhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaanu banaanka ku heshiino ay Soomaaliya aqbashay Soomaaliya ma aqbalin 2009 golaha shacabku iyo Nana Masli aqlabiyad bay ku diideen MOU-ga aqlabiyad bay ku diideen heshiiska sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya Soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin marka noo eego qodobkooda saddexaad waxay nagu tilmaameen expansionist dad raba inay Kenya qabsadaan manihin dad raba inay weeraraan manihin waxaanu nahay dowlad nabadeed dal nabadeed dal jecel darisnimada laakiin haddaanan intaa jeclayn maxkamadba maanaan tagnay peacefully and according with justice in cadaalad iyo qaynuun lagu kala baxo oo aniga idin ku lahaa ilbaxnimada waxay ku jirtaa sharciga oo lagu kala baxo war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu iclaamiyey in 22ka bishan la qaban doono shir ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ilaa saddex shir oo hore uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ayaa baaqday waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba ay u dhagtaagayaan shirkan iyo qabsoomidiisa iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo bixi doona xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.